كلان كان او اي كسو قيب غلين غار كميد اها وين كسوماليياد ايا وحا ديرد اللوغو ساريي سيدي حالوار اللوغا غاري لها حالدها عاكيران اي امين كاكسو عزبونا دي مغالا دا مقدشو هاوين كان او اسكوغو جيري حلبانا دا لبادا غولي اي بارلمان كسوماليا ururka haweenka qaranka iyo bulshada rayidka ayaa waxa ay baaq nabadeed u jeediyeen dadka isku haya siyaasada dalka waxa ay digniin u direen dadka doonaya in iminka dalka u lugaha la galo dagaal sokeeye oo muddo dheer dalkan ragaadiyay isla markaasina u diiday hormaradii uu ku talaabsan lahaa senator jawaahir ali ilmi iyo xildhibaan sahra umar maalin oo qayb ka ahaa xildhibaanadii kulanka ka soo qayb galay ayaa baaq nabadeed u diray dadka isku haya dalka isla markaasina waxa ay sheegeen in xilligan aan loo baahneyn in xisada dagaal laga abuuro gudaha magaalada Muqdisho arto labatan iyo koob sano la joogay oo malayna arto ay soo bilaabatay qor isku dhiibka qaranimada Soomaaliya maanta meeshan joognaan u jeednaa intaas maalinba mid hata war yaraato haddadaal yaraato laakiin waxaan loo ifayay qaranimo iyo dowladnimo aan u jeedno oo runtii geesaha aan ka taaganahay maanta meeshay joogtan waa u jeedna dowladnimo iyo qaranimo quruxda ay leedahay maantaan u jeedna inaan hore uga sii soconnaa rabnaa in gadaal loo laabtama rabno waxaan rabaa inaan marka hore aan iraahdo xaaladda maanta Muqdisho la geliyay oo afka lagu geliyay oo dad cadowgeeda ay geliyeen iyo kuwo ka soo qaaday oo aan maaragtay ka fakerinin waxa ay keeni karto waxaan leenahay hortaas naga joogsato Ilaahay naga joojiyo bisha Ramadaan falligeeda Ilaahay naga joojiyo marka walaalayaalo wax idinma sheega aniga waxa ka warqabtiin waa ogtihiin arruurtiin gurihiin dib kala meel kale naga heesto intaan halkaan hadda ka baxno waa tala sahar afgoon raac jirnay iyadoo ugaaskeeda soo dhisayso ma aadi karna hadda caashi maxamiqa ilaa dayri meelaha sadu waa tegi karna lagsa ka shashala ma tegi karo marka annaga cariirigaas ku jirno hadday in cariiri kale koobana la galsho oo xamarna ku soo cariiri dhibkeeda leedahay marka ilaahay tawfiiqdu waa waafajiyay halkaas nooga sii socoto dad walaalaha isu yimidaan nahay faatixadna waa mararaynaa waana ducaysanaynaa ilaahayna waa naga aqbalayaa nimankaana calooshada burcad ilaahay isu mariyo labaatan boqol xisbiya qabnaa hadda boqol xisbi see loo kala saaraa musharaxiinta waa ogtiin inta musharaxo oo waxaysan qofti ilaahay u qor waa gooni gaaldi allah u dhaxariisto waa kaas musharaxo u ahay tii allah u timi waa dhinta waxaa laga wadaa ilaahay wuxuu ku wadaa inaan ku quus qaadano oo hadda aniga markaa adiga ka tagaa tii allah iibaa kartaa wal waxay karaa marka in lagu xisaabta baan rabaa dhinaca kale qaar ka mid ah haweenkii iyaguna ka soo qayb galay kulanka ayaa waxa ay dhankooda si faahfaahsan uga hadleen xaaladaha iminka ka jira xaafadda Shirkole ee degmada Hodana waxa ayna sheegeen in xilligan aan loo baahnayn in dalka dagaal uu lugaha la galo isla markaasina loo baahan yahay in cid walba nabad ay ka shaqeyso waxay baaq nabadeed u direen cid walba oo qayb ka ah xisadaha iminka ka taagan magaalada Muqdisho waxa ayna sheegeen in arintaasi loo baahan yahay in ay ka waantoobaan dadka horinaya salmigu u fariista ramadaanka ilaahay barya wax dagaalo oo dalkan ka dhici doona ma jiraan mana ka dhacaya dagaal dalkan dalkan wuxuu u baahan yahay nabad wuxuu u baahan yahay nabadgelyo wuxuu u baahan yahay iswalaalsi walaalayaalo dadka isdiidano miiska korkiisa iskugu imaada warnimo Soomaaliye haatiin niman walaal haatiin war wada hadla wixii hadal qofti hadal u baahan yahay hadla hadal hadla wada hadla wax qof walba waxay dhibaatay ha sheegto laakiin ummadan dan yarta ah oo dhibaatada faraha badan ku dhacday aan maanta xabad la dul seegayaa ninkii yiri ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka yeeli ma hayo adduunka inaan la soconaan rabnaa haweenka haddaan nahay civil society-ga ah ma dhex galno maxaa tirada siyaasadda marba cid uma tagno markay qaba qoorseen gaarto markaas aan xabad yaan la turine aan qof okay ka naxaysay u tagtaa hays gowricin inaan dadka la lahayn nabadda inaan waardiyeysino kobcinno ilaalinno qof kastoo naga mid ah xaq buu leeyahay wixii xuquuqiisa inuu ka hadlo nabadda maanta loo baahan yahay maanta ayaa la rabaa in laga hortago maanta waxaan ka sugeynaa inay galaan inay arintani dib u galaan ay dadka fidnadaan wada way arkayaan wayna u jeedaan inay fidnada ka soo horjeestaan
maalmihii ugu dambeeyay xaafada Shirkole ee degmada Hodan waxaa ka jiray xiisado walwal ku beeray dadka ku dhaqan xaafadaasi waxaana iminka socda dadaalo lagu doonayo xalinta xiisadaasi oo ay wadaan wax garadka Soomaaliyeed حسن كافي حاج محمد شبيله تي في مقدشو بريمير وولت وابليكيشن عصوب او كوكاني بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا اديغو جوغا غوبتادا داد كان اكاونكا كولا هين بانكيك بريمير واي اسكي ديوان جلين كران بريمير وولت دو كامدا ايا جانعسيادا كلا دوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وحبرشادا عافي مادكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badan ba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier